diinteenan islaamka xaniifkii waxay ku salaysan tahay shan qodob. Shanta qodob waxa weeye diinta, nafta, maalka, cirdiga iyo caqliga. Sida ay u sheegeen salaadiinta ay iga horreysay, duulimaad baa layna lagu yahay. Qasbi fikri wax la yidhaa ayaa layna lagu soo qaaday, innaguna weli umaynaan fiirsan halka laynalagala dagaalamayo. Dagaalkaasi wuxuu naga socdaa diintii buu inaga socdaa, caqligii buu inaga socdaa, cirdigii buu inaga socdaa, maalkii buu inaga socdaa, naftii buu inaga socdaa. Caruurteenna wataa meel walba ku baaba'aysa. Dhaqan xumada la sheegayana dee maanta laga sheekeyn karin, waa afaafkay guri walba ka soo gashay. Waxaan leeyahay kolkaynu u noqono qasbi fikrigaa laynalagu hayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kolkii ilaahay uu soo dheelmi uu soo diray wuxuu ku soo ammaanu yidhi makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaageeda la isoo diray buu yidhi innamaa bucithtu liyutamima makaarim alakhlaaq. Nebi Maxamed kolkii jaahiliyaddii uu joogay waa la ammaani jiray, nin fariida oo runsheega oo wanaagsan buu ahaa. Kolkii diinta xaq ahayd uu ku eedaamay ee ilaahay uu soo dhiibayna waxaa la yidhi waa kaadib, waa saaxir, waa shaydaan, waa caynkan. Waxa weeye wanaagaa aynu ummaddeenna la horseedayna in badan ay ka shaqaynayso, heedo badan ay maanta u soo tafaxayteen, col badan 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 bay yeelanaysaa oo dabadiyo gudaba, xumihii iyo sharkii khayrkuna waqti walba way isgarab socdaan. Walaalayaal, waxa weeye khuluqa qur-aanka haddaynu qaadano diinteenna ku adkaano, waxaasoo idil waynu iska tiirinaynaa. Waxaan odhan lahaa laba saddex farrimood oo yarar baan gudbinaynaa haddaan ugu degannahay khayrka qaba. Waata ugu horreyse, horta dowlad kolka la yidhaa, dowladdu waa dadka. Dowlad haddaad maqasho waa dadka. Dowladdaasi waxa weeye waxay ka kooban tahay xuduudkeenna ka ugu bari ilaa ka ugu kale, nin walba waa dowlad oo ummaddii baynu nahay dowladda ahayd. Inaynu feejignaano oo saa salaadiintu ay u sheegeen guri walba guriga ku xiga, gurigiisa kolkuu hagaajiya, ka ku xigana uu ka warhayo, kaka soo horjeedo ka horay, sababtoo ah afartan iyo afartan baa dhinac walba lagu qabanayaa maalinta qiyaamaha. Afartankaa wanaagooga iyo xumaan ka reebistooda aakhira waa lagu weydiinayaa. Kolkaa nin walba gurigaaga iyo afartankaa afarta jiha mid walba kaa xiga inaad ku dadaasho, oo degaan ahaan, oo rijin ahaan, oo isteed ahaan, oo waddan ahaan, nin walba uu meeshiisa ka saxmo ayaa muhiima. Waalidiintuna caruurtooda ay maanta gacanta ku dhigaan, halkay marayaan, waxay dhiganayaan, waxay xidhanayaan, sida wax u cunayaan, waxay cunayaan naftiisa, siday u seexanayaan, waqtigay seexanayaan, inay ka warhayaan oo masaajidda ay ku xidhaan baa horta taa aan odhan lahaa wadaadada aan khayr Allah idin siiyay waalidiinta. Culimmaday noqotay, culimmadu waxa weeye waa warsatul anbiyaa, waxay sidaan risaaladii Nebi Maxamed iyo ummaddii ka horreysay, rusushii loo soo diray sidan bay maanta inoo sidaan. Waxaa looga baahan yahay inaanay kala raacin madaahib iyo meelo kale oo wadaad waliba aanu meel istaagine ay u soo jeestaan kitaabka iyo sunnaha Ilaahay uu inagu galladay, aynu kaga wanaagsan nahay ee Ilaahay inagu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhauna cani lmunkar. Ayagay maanta saaran tahay waajibkaasi, culimmadaasi mambarka taagan buu saaran yahay, oo jimcaha walba khudbadda waxa weeye xadiisa saaca wax la yidhaa ama weygaa wixii jiray inay dadka ka waaniyaan maaha inuu isoo qaato boqol sannadood khudbad la akhriyey inuu wadaad isoo qaato maaha. Waa inuu suuqa waxa jooga, xaafadda waxa jooga, magaalada waxa jooga, waa inuu ka khudbadeeyo, uu ka waaniyo ummaddiisa, uu naseexeeyo. Taasi waa taa culimmada taana ku dhaafaya. Xukuumadda kukan usoo dhaadhaco, xukuumaddu waa dadkaynu dooranay ee madaxweynaha laga bilaabo ilaa ka ugu hooseeya waxa la yidhaaha xukuumad. Ummadi waa dadkii oo dhan, xukuumaddiina waa tan. Haddaba xukuumaddii maxaa looga baahan yahay? Xukuumaddii waxaa looga baahan yahay wixii loo igmaday oo ay ugu horreyso shantaa qodobay diinteenna ilaalisaa inay ilaaliso, oo ay ugu horreyso diinta Islaamka ee xaniifka ah. Diinta haddii la ilaaliyo afarta kaleba way hagaagayaan. Dhaqankiibay ilaalinaysaa, cirdigiibay ilaalinaysaa, maalkiibay ilaalinaysaa. Waxaa maanta mukhadaraad la sheegaya inagu socdaana alif ilaa ya maanta kala sheegiba karimayno, waxyaala dhaqanaynaan afkaba soo marinayn baa yimid. Jaadkii baa jooga, sigaarkii baa jooga, xashishadii baa jooga, waxyaalo fara badan oo aynaan garanayn. Kiniinkii baa xataa imika laga dhigay oo mukhadaraadkii noocyo kale loo sameeyey. Waxaasoo idil xukuumadda looga baahan yahay inay u samayso ciddii ilaalin lahayd iyo sidii loo ilaalin lahayd. Waxaan odhan lahaa bilayska oo khayr Allah siiye taliyaha maanta jooga uu yahay nin aad iyo aad noogu qaaliya diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, oo nu dhowr jeer la kulannay, isna waxaan leeyahay jazaakallah khayr aljazaa.
مدحوينا وحن لي جزاك الله خير الجزاء مدحوينا خطبتي عيدة وركي سو جيدسي ايا وانا كنا كصعنا شقدي ادنو درتي بانو قبانينا مداخلي وون لا هادلي شقدي ونو دري بانو قبانينا قعمه ود جرب وح كو قبتان وحن دونينا اننو هاوشا انغو اسكو دان ير يا وين با اننو ميل اوغ سو ود جيسنو aadi aadna waxan maanta ugu tubaridaya dadkayga muslimiinta ee dhaqanka wanaagsan inuu nin walba foojignaado askar noqdo biliska la shaqeeyo dawladda la shaqeeyo jiiranka la shaqeeyo waxa kale oo imkay nagu badan arimaheena hawlo yar oo farabadan bay nagu guux badan ba jira inta wiiga shanta wiiga ina dhaafay guux badan ba jira madaxweynuhu ka hadlay daaqilgu anagu ka hadlay waxa jira imka dhulo la leeyahay waxa saa jira waxa saa waxa saa jira waxaa xurgufta iyo guuxa baxaya anagu oran mayna halkaasay wax jiraani dawladdu ayada indha quraan jale ayada arkaysa waxaan u baahanahay meeshii wax lagu sheegay farta lagu fiiqaba inay hoos ugu dhaadhacdo oo tiraado maxaad haysaa maxaad ka shaqaysaa qoraal ha noqoto waxaan muuqaalka ha noqoto social media ha noqotay dadka wax dhigaya ama dabad hay nooga yimaada ama gudaha waxa ka baxay waxaanu doonaynaa dawladdu inay fiiro gaar u yeelato oo ummada ka shaafido oo ummada cirdigeeda iyo cawaaqibteeda hagaajiso ilaahayna waxaan ka barayaa toofiiq inuu nasiiyo waana ducaysanayna ilaahayna barakada ay nasiiyo warad mahadsantiin wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.